daawadeel qaybtan qaybti labaad oo rakib waxaa lagu cadnaa sida caalamka dhan wasdii la tagay June 2021 markii ugu horeysay taariikhda qaybtan qaybti labaad ee ayaa Israa'iil waxaa la sheegay in si cad ay u taageertay xuquuq dad Islaam ah ama Muslimiina hay'adda xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay United Nations Human Rights Council taqxuntiga ma waa xuquuqul insaanka oo labadoodo loo soo gaabiyo UNHCR UNHCR ayaa waxay sheegtay in ay heshay dalabaadka iyo warqad saxiixan oo ka timid wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda xuquuqul insaanka iyo xubinta ugu jirta Israa'iil oo si weyn loogu dhaleeceynayo dalka China dhibaatooyinka dadban iyo kuwa tooska ay ku hayaan dadka ugurska asayeshe wakaaladda wararka ee walla ee afka cibraha iyo ingiliishka labadaba ku qortaa ee dalka Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegtay in maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ku cadaadiyay Israa'iil in ay ku soo biirto dalalka weerarka dhinaca afka ku haya China isla markaana ay ka hadasho xuquuqda dadka la duriyay ee markaasii muslimiinta ugu urs hase yeeshee dawladda dalkaasi waxay la dhacday bambooyin aad u waaweyn caruur iyo naago iyo dad markaasii jilicsan oo daanta galbeed iyo Mareykanka qasab ku dhaqan hase yeeshee warqadda oo ay saxeen dalal kale oo reer galbeed ay ka mid yihiin Australia iyo Britain Faransiiska Germany Italia iyo dalal ay ka mid yihiin Japan ka oo asaguna dhinaca bariga fog ee dunida Spain iyo Mareykanka ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil waxay sheegtay in ay ka xuntahay dhacdooyinka foosha xun iyo waliba xuquuq la'aanta laga soo wariyay gobolka Shenzhen ee fog ee galbeedka fog ku yaalla dalkaasi kaasoo ku tilmaamay in caga jugleen iyo dhibaatooyin xoogan ay ka wada dawladda China inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ay diiday inay markii dambe maqaalka ay ku daawacdo waaxdeeda arrimaha dibadda ee website-ka haddana waxa la sheegay in warqadda ay saxiixday iyadoo la sheegay in ay arrintan meel adag gelisay waxa lagu sifeeyay cilaaqaadka Israa'iil iyo China oo iyagu dhinaca markaas ganacsiga heer sare uu marayo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in arrintan ay ka timid Mareykanka codsigeeda si aad raadidna iyaguna ay soobiyeen dhanka kalena waxa uu isku diyaarinayaa wasiirkaasi arrimaha dibadda ee reer Israa'iil inuu kulan kafoolka ugu horeeyay tan iyo intii dawladda wadaa gaala dhisay uu la yeesho urigiisa dalka Bahrain iyo waliba sidoo kale xubno kale isagoo ku sugan magaalada Rome ayaa warwareynta sheegaysa in kulamo hordhacay u bilowdeen caawa ayaa la yiri xubnahaasi iyadoo warkii ugu dambeeyay ay sheegayaan inay dalalka ka wada hadlayeen cilaaqaadkii iyo xagaagii hore ay aad u hagaajiyeen ama ay soo celiyeen halkan nagala socota dawladda warka waxa la dhinaca adduun siyaasadda ee talaalka FDA ee talaalka Pfizer iyo Moderna ayaa hay'adda FDA ee dhinaca dawooyinka iyo cuntooyinka dalka Mareykanka qaabilsan waxay ka soo saartay hadal culus kaasoo la sheegay in la ogaaday in laga helay ayaa leh xanuun khatara dadkii qaatay gaar ahaan xanuun dhinaca wadnaha oo barar uu ku keenay sida ay sheegtay hay'adda US Food and Drug Administration ee FDA ee leeyahay dalka Mareykanka waxay sheegtay in qaar ka mid ah dadkii qaatay Pfizer talaalka leeyahay ama Pfizer BioNTech ee COVID-19 vaccination iyo sidoo kale tan kale loo yaqaan Moderna vaccine ay dadkii la iska soo ifbaxday xanuuno ilaa iyo 1,200 oo dhacdo ayaa la sheegay oo dadka qaar kood oo wadnahoodu u muuqday mid bararsan siday sidoo kale sheegaysa waaxda dhinaca markaasii warwareynta xogta ku saabsan falgalka vaccine-keeda US vaccine adversary event reporting system leeyahay waxay sheegtay in arrintan ay tahay mid markaasii u baahan in aad lagu toogayo gaar ahaan waxa la yiri qofka talaalka markuu qayb talaal qaato ayaa la sheegay arintaasna waxay u badan tahay yeelay dhacdooyinka dhinaca wadnaha ee bararka wadnaha waxay u badan tahay yeelay labka marka loo eego dhidig halka dadka socdaan wararka waxa la dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha Colombia ee sagtay kadib markii diyaaradii uu saarnaa qori lagu soo liishamay rasaas ayaa wuxuu ku dhawaaqay dawladdiisa gaar ahaan wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha inay lacag gaadhaysa 800 oo kun oo dollar oo lacagta Mareykanka adaga ay sii doonaan dadka ka keena xog ku saabsan in la xiro ama la ogaado kuwii ka dambeeyay weerarkii lagu qaaday madaxweyne Ivan Duque oo markaasi gobolka xuduuda dalka Venezuela saaran jimcihii booqnay sida ay wararku sheegayaan duulimaadka diyaaradda wuxuu ka yimid magaalada diirada Sidraneta waxaana ay u muuqatay yaleeri in qori nooc aridada dheer lagu toogtay iyo sida uu sheegay wasiirka wasaaradda difaaca wasiirada difaaca iyo waliba arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda difaaca Diego Molano iyo wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Daniel Palacios ayaa waxay sheegeen in lacag gaarisa ay yiraahdeen 3 bilyan oo lacagta Colombia ee pesos ka loo yaqaan una dhigantaas 796,000 oo dollar la sii doono cidii warwareenka keenta wasiirka gashaandhigga Mr. Molano ayaa sheegay in uu dadkii ka weerarka argixisada ka dhameeyay ee madaxweynaha lagu beegsaday hadii la keeno xog lagu soo xiray ama lagu qabanayo
أي بحدونا العكتاس يتكسف يا عمبا هلقد غير سعطة طوضي يلو ركب على دين عدونا سيادة عالم كوناني بقر كدلك سعود عربية يويل كيس محمد بن سلمان إيه وسلمان بن عبد العزيز لبضوة waxay dambaal hambalyaa u soo direen jamhuuriyadda Djibouti madaxweynaheeda Ismaaciil Umar Geelle kaasay ugu hambalyeeyeen maalinta dhalashada ee shalay ahayd ee dalka Djibouti xornimada markii ka qaatay Faransiiskii gumaystaha ee halkaasii yurey muddo aad ka badan wakaaladda wararka ee dalka Saudi Arabia SPA ayaa sheegtay in madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle la gaarsiiyay goorsi horeysay salaan iyo hambalyaa ka timid waxa la yiri ilaaliyaha labada xarumeen ee sharafta badan iyo wali waxa la yiri amirka dhaxaltisay taajka boqortooyada wiilkiisa Maxamed bin Salman bin Abd al-Aziz waxaana loogu hambalyeeyay dadka iyo wali waxa la yiri dawladda Djibouti maalinta xurriyadda ay ka qaateen France haga dawashan qiimaha badan dalka Afghanistan magaalooyin ka mid ah ayaa dagaal aad u culus oo dib uga qarxay kuwaas oo la isku haysta gacan ku haynta cid gacanta ku qabanaysa iyo dawladda iyo Taliban ay qiriyo qir iskaga yihiin arintaas ee wararku sheegayaan wararku waxay sheegayaan in haatan ay Taliban ay weerar culus ay ku qaaday magaalooyin ka yihiin magaalada Kunduz iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay doonayso inay gacanta dawladda ka faramarojiso wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in magaalooyinka Kandahar iyo Baqlan ay sidoo kale weerar isdaba joog ay ka soconayaan kuwaas oo goorsi horeysay ka baxeen ciidamada iyo xoogagii Mareykanka iyo gaashaanburta NATO kuwaas oo ku qalab urursaday ayaa la goorsi horeysay agaarka Kabul magaalada Bul Al-Qumri ayaa sidoo kale la sheegay in ay si xoogan ay dagaal cusub soconayo gobolka Baqlan wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dawladdu ay ku mitadayso inay iska daafacdo weeraro isku xiran oo isdaba jooga oo jiribka u aasanayaan kooxaha Taliban-yinta kuwaas oo doonaya inay awooda qasifaan ka hor inta aan la faarijin ayaa dalkaasi hase yeeshee arrintan ayaa weeyay mid muujinaysa sida ayaa la yiri kooxdaasi ugu heelantahay inay gabi ahaanba ay burburiso dawladda yar ee taagta daran haddii halkaas laga tago dawladda Afghanistan iyo kursi horeysay waxay sheegtay in militarygeedu iska caabi karaan kooxda maadaama la siiyay qalab ku filan dhinaca dagaalka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo la kulmay madaxda dalkaasi madaxweyne Ashraf Ghani iyo ninka waliba golaha sare ee dhinaca dawladda dalka qaabilsan Dr. Abdalla Abdalla ayaa xaqiijiyay in Mareykanka uusan ka dhaqaaqi doonin danaha dalkaasi uu kala yahay una caawin doona dawladda tan iyo inta ay ka imaanayso ayuu yiri awood aad u weyn ciidamadu ay sii bulaalaan heeg wasiirkii wasaaradda caafimaadka dalka Britain Matt Hancock ayaa waxa uu la sheegay in uu ku xadgudbay sharciga kala fogaanshaha bulshada ee dhinaca xanuunka faafa daran ee COVID-19 ka xeer ahaan dalkaas uu yeelay warqoraal uu soo saaray ayuu ku dhawaaqay inuu is casilay kadib markii uu sheegay inuu dhimiyay wuxuu ku tusifeeyay ama khatar geliyay dadkii naftooda u biimeeyay in ay daacad ka noqdaan wuxuu ugu yeeray inay xanuunka faafa daran ka hortagaan waxaa la sheegay in uu ciraaqaad dhinaca markaasi shumiska ah ama wax loo yaqaano dhunkasho ah uu la wadaagay gabadh iyaduna la qabo isaguna naag buu qaba sidaas daraadeedna waxaa la sheegay in wargeyska The Sun oo isagu arrinta daabacay uu muujiyay muuqaal iyo video muujinaya isagoo haweenadaasi markaasi dhunkanaya ninkaasi taasoo markaasi caro aad u weyn ka dhalisay ayaa leeyahay dalka Britain qaar ka mid ah madaxda sarsare ee dalka Britain ayaa waxa ay sheegeen inay aad iyo aad ugu xun yihiin ficilka foosha xun ee uu sameeyay ninkaasi kadib markii uu dhunkaday gabadh ay wada shaqeynayay la yiraahdo Gina Clandigon oo 43 jir ah taasoo la sheegay in sanadkii hore ay ahayd markaasi shaqada uu la siiyay sidoo kale waxa uu raaligelin siiyay xaaskiisa inkastoo la sheegay in xaaskiisu ay dirwaa dalbatay in ay ka tagto ninkaasi ama uu warqadeeda siiyo waxaa sidoo kale la sheegay in uu gabadh kale cilaaqaad la lahaa taasoo iyaduna haatan soo baxday waxaana la sheegay markii uu arinta soo baxday inuu ka dhiidhiyay wuxuu ku sifeeyay arinta fursheesha xun ee uu sameeyay wuxuuna yiri waxaan aad iyo aad uga xumahay arintaasi igaga dhacday iyadoo meel dadku ay muuqdaan ay runtii ay arkaan ayuu yiri taasoo uu ku tilmaamay mid aad u xun sidoo kalena xaaskiisii 15 sano is qabeen ayuu sheegay in uu dhuminayo haatan qabitaankiisa uu sii qabay xog iyaduna ciidamada dalka Britain ku saabsan warqada ku qoran ayaa laga helay meel basaska laga raaco oo ku taala Kent siday ku soo waramayso warbaahinta dalka Britain warbaahintan ayaa xaal sheegay inay ku saabsan tahay markabkii dhawaan qalalasaha weyn ka dhaxdhaliyay dalalka Ruushka iyo Britain siday wararku sheegayaan militariga dalkaasi ayaa waxa la sheegay inay xogta aan la garanayn si uga tagtay wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku baaqday in xogta la qabto ka hor intii safarka ka bixin waxaana la sheegay in ay konton bog oo waraaqo oo ku qoranayay macluumaadka markab gujisa oo dalka Britain uu leeyahay oo dhawaan ku lug lahaa buu ka dhacay badda madow oo la yiraahdo HMS Defender ah xog ku saabsan ayaa la yiri lama garanayo macluumaadka tafaasiisha dheeraadka ay ku qoran laakiin dadka qaarkood ayaa waxa sheegayaan in xog aad u badan oo dhinaca militariga oo halis ahadii la ogaado ay meesha ku qoran tahay ma ka muuqato qaybta saddexaad waxaan qiimaha leh qaybta labaad intaan ku joojiyo ee daqiiqtay